Hati asyik dah halki lagu dah dan cirewa Medba medba tuh dan madaye Kudawakaye helada Kudawakaye helada gudahaan inta ayaa ku saafmeeraya barnaamijkii fanka iyo suugaanta todobaadkan uu marti ku ahaa Jamaal Xuseen Maxamed. Inta aynu ka kulmayno todobaadka dambe iyo fanaan kale, waxaan idin leenahay ammaano Allah iyo heestii dhaxal caasha. So much.